ummada reer Soomaaliland dhagahoodu waxay nagu badiyeen inaanu BBC-da ahayn BBC-da la dhageysan jiray ee ay tahay BBC ka duwan tii ummada reer Soomaaliland la jaanqaaday 5 iyo 6 sano. Xaatirka BBC-da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Soomaaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoostagtaana waxay ahayd ummada reer Soomaaliland. Dhaqan ahaan iyo kaljar ahaan iyo in la abuuro hay-adda BBC-da waxay kasoo jeeday doonistii ummadda reer Soomaaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysa. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Soomaaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigay. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojino wada shaqayn wixii aanu lahayn dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.